xaaladda magaalada beledweyne ayaa degan kadib dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kuushin ee bartamaha ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa mucaarada, waxaana uu geystay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in dagaalku ku soo qabteen hub iyo maxaabiis. Xilli ay saacadda ku beegnayd abaare 7 fiidnimo, taariikhduna ay ahayd 30 December 2021, oo ah xilli ay safar shaqo ay kaga soo laabteen degmada Feerfeer guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeet Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa weerar dhabagal ah ku soo qaaday xilli ay ku socdeen gudaha magaalada beledweyne maleeshiyadu hogaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere, iyadoo falalka noocan oo kale ah ay caado u ahayd ama ay ku caan baxeen kooxaha nabadiidka ah in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado. Wuxuu ahaa fal hogan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid alaaliya ciddii ka dambeysay. Waxaana lagu soo qaqabtay howlgalka ciidamada intii ay ku guda jireen ku dhawaad tiro 20 meey kor u dhaafayo hubkoodii iyo weliba maleeshiyaadkii watay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida, cidna laga aqbali maayo qalqalgelinta amniga magaalada beledweyne, iyadoo hadda amniga guud ee magaalada beledweyne ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si buuxdana ay u ilaalinayaan nabadgelyada guud ee magaalada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan waxay tacsid tiiraanyan la u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ay kasoo gaartay falkii foosha xumaa ee caawa ka dhacay magaalada beledweyne. Inta dhaawacahana maamulka gobolka Hiiraan wuxuu Alle subxaana watacaala kaga baryayaa in caafimaad taama uu siiyo. Cabdiqani Cali, Kuwaaliti, warbaahinta City, beledweyne.